igoro dib aan kugu soo laabanaya sargaal sare oo dawladda Itoobiya ka tirsan ayaa sheegay Itoobiya badda ay qabsanayso inuu ka wanyay dana gaar ay wato maxay danahaas aan sidoo aan sargaal aan ka shaqeyn jiray wasaaradda gaashaanka dalka Itoobiya laakiin hadda aan ka shaqeynayno holgab ah ay waxa sheegay in lagu magacaabo Adabayo Tadase inuu markaasii og yahay xogta rasmiga ah ee ka jirto ee gudaha dalka Itoobiya sababta ay bad u doonaysan inaysan ahayn kaliya inay helaan meel wax kala soo dagaan ay tahay inay markaasii ka difaacaan badda ee maadaama ciidamada bad aysan lahayn wadan Masar leeyahay isku dhacsan yihiin xeebaha Soomaaliya la isticmaali karo in ay ugu hortagaan saldhig helaan saalac iyo lugayn ay u arkeen mas strategiga musubixina sababta shis kula galan arintaas ay tahay marka waxay leeyihiin in wadan aan nimankan Masar aan cagabada ku taagan dadka Itoobiya oo cabsi iyo walwal ay muujinayaan Masar dhowr mar sheegtay in wabiga Nayl duqeyn doonto dhibaatooyin u geysan doonto biixireed la sameeyo burburin doonto sidaas daradeed waxay leeyihiin in nimankan ciidamo ilaa 11 kun gaaray sababta usoo toobareen waxay tahay oo ciidamo bad ah in ay markaasii badda ka difaacaan badda marka waxa leeyahay waa wado ay markaasii saldhig waa moogi hadda wax kala soo dego kuluma ordayaan meel uu wax ka difaacaan oo ay dhahaan badan hadii la calan soo weerarto masaarid meel wax ka difaacna u baahnaa oo ka garan culus ka ridaan oo ka ridaan waati oo dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo Ciiskeed Maxamuud inay samarnaba jirin bad la siiyay markaasii degad ka dhisan doonaan ee saalac ay lugay midna lama seenin hadii u baahiyeen bad wax kala soo degaan barbaray kala soo degi karaan halkaas ayana markaasi ay isticmaali karaan saamin way ku leeyihiin oo jira laakiin ma jirto bad aan degad cusub ay ka dhisanayaan anagu aan siinno ma jirto yiri taas marka wax ka dhahan kartaa hadalka ninkan iyo hadalka ninkaas inay isku soo aadayaan oo ay tahay halkan kaliya inay ka rabaan saldhig oo saldhiggaas ay u doonayaan in markaasi ay ka difaacaan dowladda Masar haddii lacala soo weerarto ama xeebaha Soomaaliya ay ka hesho in meel saldhig ah ina markaasi culayskaas ay ka difaacdaa iyo doonaysa qorshe kale oo hadda isku sii weyn ma jiray leeyihiin gori waad mahadsan tahay warkeedna gabagabaysa ayaa soo gaarnay xinaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Jabuuti Federaalka Soomaaliya qorshe waxay qaateen baa layidhi ina muuse dhabarka laga jabiyo doorashada dhacaysana ay taageeraan xisbiyada mucaaradka maxaa ka ogsoonay arrintaasi Cabdiraxmaan Cirro oo xisbiga wadane hogaamiye ee dalka maxalliga Soomaaliya gaar ahaan gobolada Waqooyi ay waxa la leeyahay wuxuu markaasi doonayaa inuu mar kale musharaxnimada u tartamo waxaana taageero uu ka helayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiye labada hogaamiye waxay ku kulmeen dalka waxa la yiraahdaa Jabuuti ayagoo go'aan ka qaatay sheegay in markaasi heel iyo hooba lala garab istaago xisbiga waxa la yiraahdaa wadani maadaama ninkan la yiraahdo kulmiye hogaamiye Muuse Biixi oo dhibaato badan u geystay geeskan oo ka abuuray qalalaase iyo dagaalo iyo kala shaki weyn oo soo kala dhexgala Soomaaliya iyo Itoobiya waxay go'aan ku gaareen inay marnaba aysan taageerin go'aankoodana ayaga markaas uu yahay in xisbiga wadani la soo saaro in wadada kaliya loo mari karin waxay u arkeen in dhaqaale ku bixiyaan dhaqaalahaasna loo marsiin doono odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka ee markaasi nimankaas taageersan in dhammaantood la yiraahdo war dadkiina ka dhaadhiciya ee dhaqaalena waa kana si oo ninkaas ku soo bixi lahaa marka codaynta in markaasi dhaqaale badan lagu helo oo ay wadani loo codayo ayay u badan tahay walow la leeyahay Muuse Biixi kolba uu dhici doonaayo in codayn rasmi haddii laga helaxtaa ma ogolaan doono dhibaato ayna ka imaan karto marka dadku waxay leeyihiin in markan waa waqti wadan oo xilka qabsan lahaa waana ninku yar socda waana u dhibanay sida Muuse Biixi Itoobiya heshiiskeeda inuu ka laaban doono ay u badan tahay dowlad cala soo baxo marka arrintaas ay dadku cadaadinayaan waana arrinta rajada laga qabo inay soo baxdo dowlad Soomaaliya iyo Jabuuti halkaas ay isku raaceen in arrintaas ay hirgeli doonto shido qodobkeena ugu dambeeya SSC Khatumo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha SSC ee fardiya loo yaqaano hogaamiyaha kumeel gaadhka iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis bay galeen maxuu heshiiskaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdiye dhowr mar oo kala duwan ayay kulmeen waxaana leeyahay waxay ka wada hadleen sida SSC Khatumo u soo deyn lahayd maxaabiista 300 oo hogaamiye Faisal Cabdi Bootan kuna xiran magaalada Lascaanood in dhanka ay magaalada Muqdisho loo wareejiyo SSC Khatumo na aqoonsigooda u yeesho arrintaas marka waxaa si weyn uga carootay maamulka Puntland oo ayagu diidan in dowladda federaalka Soomaaliya la macaamilo adduqada Firdiye waxa sheegay inuu diyaar u yahay wax walba dowladda soo jeediso laakiin lagala hadlo garaadaduna markaas waxay ku fikir yihiin sida 190 ay warku sheegay waxay ku fikir yihiin Puntland oo waxay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgeliso wax aan markaas u wanaagsanayn dhanka ay maxalligaada Puntland marka ayagoo Puntland si xijinaya ay markaas arrinta ka hor imaanayaan marka waxa leeyahay anigu waa ogolahay maxaabisteena ku soo wareejiyo idinku saarabteen iyo yeela kuwii xagga adaartii soo wareejiya annagu marka gacantina ku rajinaan maamulkeena noo aqoonsada halkaas anagu Puntland oo kala baxno marka Puntland waxay u dareemaysaa in cadaadis halkaas oo dhowr jibin kaga socoto maadaama SSC Khatumo si toos ula macaamilayso oo maxalligaada dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasna Puntland aysan u cuntamayn culays weyn ku noqotay marka garaadada iyo Puntland ay shirar yeelan doono go'aanka kasoo baxa ayaa la ogaan doonaa shido laakiin Firdiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku fahmeen in maxaabiistan Faisal Cabdi Bootan iyo gruubkiisa la sii daayo laguna wareejiyo dhanka ay magaalada Muqdisho
سيدو كلا وحان كسر وين يا بدان بدارو حاكلو سوكر داي ما يوحكو لو سوكر دمجل لكن خلاف كان هذا لقاها اللي يوصف سفردية يان دوين اندول استاقنو سان لاسو عنابا فردية يكوهينكي سا خلاف ادو حوكم بمطارة كده حيو فردية يا شعب كأسر قوم التلانا خلاف فايدا حوكوها انكوه لينو سفر قرصودي وكنت غالي مغالا مغدوشو فردية سوى لقم المعارض كبودلان يمدحوين حبامان كلنا أقيم السجا وخاصة بمنطقة كلها اللي ما ممكن أدر وراح اللين يقاب كي منطقة أنا بودلان لو خاص بحنا لها تاسي هذا عضنا حل هذا التاجين هاي واحد صوت قال منطقة أنا ماها بودلان إذا ما دوتر بدنا يا هذا كجوجو ماها سرقنا هاي إس سي خاتمه صدر هذا المكة فدي واحد مدة سجى دنيس خاص كأي مكفيرية ده كان المنطقة أنا موسم فيرنن والدبكة هلا تمر فير هلا تموسم فيرن سيدوك على موسم فيرن إذا أنا شعب يسأل واحد كوكا عصيهن شعب هذا من وحيليهن فردية وخائن وأنا خيامي سان بودي المطعم من نقل فدرك وصح إن الهوستو لكن وحلوه استي كرا إن شعب كاد يكون قليهين وحي مثلا على وضو عدن هو غير عكام دون توضي خد عكام هذا امتحانات كوال لقي دور دو حيربا مثلا يوه وقرش هاي واصح لكن وحال الربا شعب إنو كان عد عيورتو ووصفا ميستو دالادو مثلا ذاك كان عد عيور إن فضراك دن بدن وجرت إسي حلقان إجازعا لكن شعب يسا وحي قبلين إن حلقان ورصو شيرتو واحد سقاني متقاني ما هدي هاد الحيل اللي قال هذا أنا يو في سيدا فصل البوتاني وحيرك له بالحسن هدي هاد اللص ده يو ما في ري إنك فصل البوتان حجيبه جد وجن كري مقدس شو متقاني جيسري يعني كده بدلنا يكبر أنا دولت وأكون وأقوس بوحدة هذا تصل ورسام إلى يهين دولت قبل بوحة ما يتأكد برضو يواصل أيوة محبيسة وريجيان سو أرجع عن ما صح وعي تامد يدرين لكن واحد يدين وحاول حسن هذي عبد الله سيداي حجيه وجين فردي حبسيه من قطشون حجيه وجين كي على باكر ما فيصل بوتا فيصل بوتا هرجيس اللعل يوم علية بقص هرجيس دي هذي يمقدشو خلاف كده حلف تدورونا أي ما لك كسر كلي وسبق حسن وحاول يوم لو رفس على رايدين هيا كان نقضي يتوب ده حلق شين وده كني وحسن كيف يسكر وقمتها أيضا وحكرا ما أدو سواء كرا مطغانا مرة ويوحو كفا إذي مرة حسن عادة دي لوسو داي فيصل يوحي لمينة لكن قربطة موسى عدونا فيصل تبا كويني كورا موسى بيحي تاسا دي واتكرا موسى اكتسو حوا كم واها كلي دروا كم أغرادور ما كورا كلي حسن يحكمو يسو حيس بيرين إن هدي هاد نيك عسي أي هلان يكسركيشن كلا سرسري ليراد والدين سوديني يا كان نقطة إثيوبيا إنه يدير اللي حيان بيسبدين لكن محد أكتر مصير سواء حد ما بطن كان هامو أديات بو ماسين قوني بدان داود يلقون واد ماتسين دين برامس كسي شير قرية ميل فوقنا غارسيا انتان برامج كان برامج لميدا كوكول ميدونو سيدا ينا بتجيلي